wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar ku aadan aruurinta xogaha qaranka u furtay howlwadeenno ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa ka waramaya. Waa bilow cusub oo qeexaya horumarinta istaraatiijiyadda qaran ee xogaha qaranka, taas oo mideynaysa xogta qaran ee dalka si taas loo gaaro. Waxaa tababar lagu unkayo qaybtan maanta loo furay shaqaale ka socday wasaaradaha dowladda. Qorshe horumarinta istaraatiijiyadda waxaa ogsoonahay istaraatiijiyadda waxay la burburtay dhammaan burburkii dalka soo gaaray. Hadda meel fiican ay maraysaa dhammaan wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo partnerska oo dhammaan ka shaqeeya waxa la yidhaaha xog ururinta xiriir fiican. Marka istaraatiijiyadan waxay fududeynaysaa in la yeesho framework, macnaha nidaam lagu wada shaqeeyo wasaaradaha, in istaraatiijiyadda shan sano soo socoto istaraatiijiyadda sii noqonaysa macnaha statistics-ka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowga sanadkan waxa ay ku guuleysatay la socodka sicirka suuqyada dalka iyo badeecadaha, taasoo muujinaysa in xogta qaranka ay gacanta ku hayso dowladda. Waana rajo weyn. Sanadihii hadda la soo dhaafay oo dhan Soomaaliya waxaa kor soo kacay xogta rasmiga ee laga helo ilaha dhaqaalaha, dhanka arrimaha bulshada, siyaasadda, xoga rasmiga laga soo aruuriyaa. Xogahaas waxaa aruurisa wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta waxay tababartay boqolaal dhallinyaro oo loogu talagalay howlahaas inay qabtaan, oo isugu jira inay suuqyaday tagaan ka soo aruuriyaan xogtii. Hadda waxaa socda in la dejiyo istaraatiijiyo dalka oo dhan xogtaas looga aruurinayo. Agaasimaha guud ee xogaha qaranka ee statistics-ka ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin dhismaha qaybtan ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya sidii loogu diyaarin lahaa inay xogaha dalku ay iyagu aruuriyaan. Maanta hadda waxaa leenahay workshop oo ku saabsan in wasaaradihii dowladda iyo hay-adaha dowladda la baro waxa la dhahayo National Strategy for the Development of Statistics. Waxa ay tahay sida loo sameeyo, waxay ka koobantahay iyo waxa la yidhaahda sistamyada statistikada, national system, statistical system of the country, waxyaalaha ka koobanya. Tababarkan horumarinta istaraatiijiyadda oo halka maalin ah ayaa iska kaashanaya Bankiga Horumarinta Afrika iyo wasaaradda, waxa ayna qayb ka tahay dadaallo lagu doonayo in lagu helo kaadiriin aqoon u leh xogaha qaranka aruurinteeda, kuwaas oo ka kala tirsan hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedyada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Televishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.